soo dhawaada warka fiidnimo ee calan sida media, fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe, share, kambeelka furo, daawo warkii ugu dambeeya. Waa fiidnimo jimco ay soo galayso qodobo xasaasi ay noo soo socdo, fadlan nala joog. xog xasaasi ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ku dhegan heshiiskii madaxda maamul goboleedyada federaalka soomaaliya iyo madaxweyne farmaajo ay saxiixdeen. xasan sheekh maxamuud oo ka hor yimid dhowr qodob oo ka mid ahay heshiiskii doorashada dalka. madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa mar kale ka hadlay heshiiskii dhowaan laga gaaray khilaafkii baahsanaa ee doorashooyinka ee lagu gaaray filla soomaaliya. xasan sheekh maxamuud madaxweynihii hore soomaaliya ayaa dul istaagay arrima uu sheegay inay dib u dhac keenayaan oo ku jira heshiiskaasi, kaasi oo ku qotoma xilliga ay qabsoomayso doorashadu oo si rasmi ah loo caddeeyay, isla markaasina halkaasi madmadow oo ku jira ayuu yidhi madaxweyne xasan sheekh maxamuud. sidoo kale waxa uu sheegay inuusan jirin hab cad oo loogu sheegay heshiiskaasi oo loo soo xulanayo baarlamaanka federaalka soomaaliya iyo qaabka ay u kala gudbayaan xildhibaanada federaalka soomaaliya. xasan sheekh ayaa qaba in madmadow badan uu ku jiro heshiiska lagu gaaray filla soomaaliya oo u baahnaa in si cad loogu bayaaniyo qodobada ay sida wada jirka ahi u soo saareen madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. waxa uu yidhi waxyaabo badan oo tafaasiil ka dhiman heshiiskaasi oo waxa weli u dhiman waxyaabo badan oo u baahan in la caddeeyo, waxaana rajaynayaa in maalmaha soo socda la dhammaystiri doono, ayuu yidhi madaxweynihii hore soomaaliya xasan sheekh maxamuud. waxa uu soo jeediyey in shirar kale ay isugu imaadaan madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka si waxyaabo yaryar ee mugdiga ku jiro loo caddeeyo. ugu dambayntiina waxa uu ka dhawaajiyey inay muhiim tahay in laga shaqeeyo qaabkii uu u dhaqangeli lahaa heshiiskaasi iyada oo dib u hagaajin lagu sameynayo xilli oo meel mariyey baarlamaanka federaalka soomaaliya. hase ahaatee qodobada iyo hadalka uu soo jeediyey madaxweynihii hore soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaana la ogeyn in madaxda federaalka soomaaliya iyo kuwa heshiiskii gaaray ay dhagaysan doonaan. dhinaca kale, filla soomaaliya oo warqad kulul u dirtay amisom kadib xasuuqii ciidamada kenya ee ceelwaq, xafiiska madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa warqad uu jawaab ku dalbanayo u diray taliska amisom kadib markii ciidamada kenya ay dad shacab ahay ku laayeen magaalada ceelwaq ee gobolka gedo. warqaddani ay heshay warbaahinta oo uu ku saxiixan yahay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha cabdi saciid muuse cali, kuna taariikhaysan 1 Oktoobar 2020 ayaa waxaa loo diray ergega midowda afrika ee soomaaliya ahna madaxa amisom francisco maderi. waxaa la isla dhex marayaa warbixin ku saabsan dhacdo ka dhacday meel dhow ceelwaaq ee gobolka gedo, kuwaas oo ku tuhmaya ciidamada amisom inay rasaas ku fureen shacabka soomaaliya toddobaadkii lasoo gudbay 1 Sebtembar 2020 ayaa lagu yiri warqadani. dowladda soomaaliya waxay aad ugu walaacsan tahay sawiro argagax leh iyo rabshado ay ka muuqdeen oo la wareejinayo baraha bulshada, waxayna amisom ka codsanaysaa baaritaan deg deg ahi oo daahfuran oo lagu sameynayo dhacdadaasi. madaxtooyada soomaaliya ayaa sidoo kale warqadda ugu dalbatay amisom inay dowladda federaalka la wadaagto xaqiiqooyinka hordhac ah ee la xiriira dhacdadani. waxaa sidoo kale codsanaynaa in baaritaanka si deg deg ahi loo soo gabagabeeyo lala xisaabtamo kuwa ku lugta leh, ayaa lagu yiri warqadani. ciidamada kenya ayaa 1 Sebtembar waxay dad shacab ahi oo aan waxba galabsanin ku xasuuqeen ceelwaaq, ayaga oo qaar kalena halkaasi ka kaxaystay. dhinaca kale, warar laga helayo gedo ayaa sheegaya in mar kale diyaaradda kenya ay maanta duqeymo hor leh ka geysatay deegaano ka mid ahay gobolka gedo, inkasta oo weli aan faahfaahin laga helin khasaaraha halkaasi ka dhashay. xog xasaasiya wararkii ugu dambeeyey qarax xooggan oo ka dhacay magaalada muqdisho iyo khasaare kala duwan oo kasoo baxay halkaasi. gabar waxyaabaha qarxa isku soo xirtay ayaa magaalada muqdisho isku qarxisay nabad sugidda saraakiil ka tirsan. faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamin ahay oo maanta ka dhacay qaybo ka mid ahay degmada howlwadaag ee gobolka banaadir, kaas oo geystay waxyaalo kala duwan oo qarxaasi ka dhashay. qaraxa ayaa ka dhacay agagaarka iskoyska balaagsi, waxaana wararku ay sheegayaan in ay fulisay haweenay isku soo xirtay waxyaabaha qaraxa. waa gabadhii labaad ee dalka soomaaliya qarax ka geysata. tii hore ayaa ahayd gabar camoola ah, islamarkaasina isku qarxisay gudoomiyihii hore ee gobolka banaadir allah u naxariistay injineer yariisow. gabadhani ayaa si toose qaraxa iskugu soo xirtay, islamarkaasina ciidamada meesha fadhiyo ayay hal mar soo dhex gashay, sidaasina isku qarxisay. sidoo kale qaraxa oo jugtiisa meelo badan laga maqlayay magaalada muqdisho
ayaa waxaa lala bartilmaameedsaday goob ay ku sugnaayeen ciidamo dhar cad ahi oo ka tirsan kuwa nabad sugidda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in qaraxaani lagu dilay taliyaha ciidamada dhar cadda ee nisa u qaabilsan degmada howlwadaag ee gobolka Banaadir. Marxuumkani ayaa magaciisa lagu soo koobay Caane Geel, kaas oo xilliga uu qaraxa dhacayay isaga iyo ciidamo kale ay ku sugnaayeen halkaasi. Waxaa sidoo kale jira khasaare oo dhaawac ahi oo gaaray ilaa 3 qof oo kale, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Ilaa iyo hadda wax faahfaahin ahi oo saraakiisha ammaanku kama bixin qaraxaasi iyo khasaaraha rasmiga ee halkaasi ka dhashay. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa gudaha caasimadda ka dhacayay falal amni darro oo isugu jira dilal qorshaysan iyo qaraxyo intaba. Si kastaba ha ahaatee, bilooyinkii lasoo dhaafay ayaa magaalada Muqdisho aad u deganayd, isla markaasina qaraxyo xooggan aysan ka dhicin. Hase ahaatee, waa mucjiso in gabar Soomaaliyeed xijaab wadatay isla markaasina ciidamo meel fadhiya isku soo qarxiyo. Si kastaba ha ahaatee, gabadhii hore loo sheegi jiray inay isku qarxisay maamulka gobolka Banaadir oo injineer yariis oo ku dhintay ayaa iminka waxaa soo labaynaya gabar kale oo isku qarxisay. Hase ahaatee, laamaha amniga weli faahfaahin dheeraad kama bixin. Dhinaca kale, Cabdiweli Cali Gaas oo shaaciyey arrin uu meesha ka saaray heshiiskii fila Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa markii u horreysay ka hadlay sababta keentay in heshiis 15 qodob ka kooban ay wada gaaraan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa 17-dii bishii September lasoo dhaafay heshiis ku gaaray fila Soomaaliya, kaas oo xal kama dambeys ahi looga gaaray khilaafkii baahsanaa ee ka dhashay qabsoomidda doorashada. Madaxweynihii hore maamulka Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa isagu qaba in sababtii u weyneed ee heshiiskaasi loo gaaray ay ahayd in laga baaqsado dib u dhac ku yimaada qabsoomidda doorashada. Gaas ayaa qaba in heshiiskaasi uusan wax badan ka duwanayn nidaamkii doorashada ee 2016-kii, wuxuuna hoosta ka xariiqay in heshiiskaasi uu meesha ka saaraya muddo kordhin dheeraad ahay haddii labada dhinac ee heshiiskaasi gaaray ay si daacad ahi uga wada shaqeeyaan fulintiisa. Sababta hadda loo gaaray heshiis noocan ahi oo dib ugu laabanaya midkii 2016-kii oo wax yar uun laga bedelay oo aan badnayn sida tirada ergada oo la kordhiyey oo keliya waxay tahay sababtu aniga sidaan fahamsanahay in doorashada waqtigeeda lagu qabto, ayuu yiri Cabdiweli Cali Gaas. Waxaa kale uu xusay in suurtagal ay tahay in dhowr bilood oo kooban ay dib u dhacdo doorashada, taas oo uu ku sheegay arrimo farsamo dib uga ridi kara waqtiga loo asteeyey doorashada dalka. Hadalka Cabdiweli Cali Gaas ayaa imaanaya xilli uu soo baxayo madmadow ku jira heshiiskaasi dhowaan lagu gaaray fila Soomaaliya, maadaama uusan si dhab ahi u caddaynin xilliga lasoo dooranayo baarlamaanka iyo muddada ay soconayso doorashaduba. Dhinaca kale, duulimaadyadii tooska ahaa ee Uganda iyo Soomaaliya oo si rasmi ah u bilowday duulimaadyadii ugu horreeyey oo isku xiraya Muqdisho iyo Kampala oo toos ah ayaa maanta u ka bilowday garoonka caalamiga ah ee Aadanacadda magaalada Muqdisho, kadib muddo bilooyin ah oo safar xagga cirka ahi ay labada waddan u kala xirnaayeen safmareenka cudurka caabuqa 19. Shirkadda diyaaradaha ee ku duusha calanka dalkaasi ee Uganda Air waxay samayn doontaa 3 maalmood oo ah duulimaadyadii caadiga ahaa ee Soomaaliya Uganda oo istaagay bishii Maarso ee sanadkii 2020-ka, xilligaasi oo inta badan duulimaadyada caalamiga ah ee dunida loo joojiyey safmareenka cudurka caabuqa 19. Michael Kalista oo ah maamulaha sayad dhowrka Uganda Air iyo guddoomiyaha midowga duulimaadyada gudaha Cali Maxamed Faarax ayaa guul muhiim ah ku tilmaamay dib u soo laabashada duulimaadyadii tooska ahaa ee isku xirayay Muqdisho iyo Kampala. Uganda Air ayaa samayn doonta duulimaadyadeeda Muqdisho iyo Kampala maalmaha Axadda, Talaadada iyo Khamiista.